iyadoo ay muddooyinkii dambe xoolaha soomaaliya soo food saartay xaalad abaareed taasoo sababtay inay ka dhashaan xanuuno kala duwan ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha puntland waxay dadaal u gashay sidii qayb weyn uga qaadan lahayd daaweynta xoolaha ku dhaqan deegaanada puntland wasaaradda xanaanada xoolaha puntland oo kaashanaysa hay-adda fow ayaa sagaalka gobol ee puntland u dirtay kooxda weyn ee xoolaha ku dhaqan deegaanada puntland agaasimaha waaxda caafimaadka u qaabilsan wasaaradda ayaa ka warbixiyey habka loo daweynayo xoolaha iyo inta la daweynayo waxaa kaloo halkeen iyagoo ku diyaara 10 kormeere oo hawshaas kormeereeya waxaa kaloo halkan ku diyaara hawshiliyaal iyo xafiiska xuquruurinta ee wasaaradda xanaanada xoolaha sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha puntland mudane cabdijamaal maxamed cismaan ayaa la dardaaranay dhakhaatiirta loo kala diray sagaalka gobol ee puntland daweynta xoolaha ilaahay ka baryaynay raxmaas siiyo dadka ducadii ummadda ah oo qayb ka ahay nalaha laga aqbalay maantana aan aadayno deegaanadii oo meelihii xoolaha lagu dhaqaayay oo ka bedelan wejigii maalintii horean ku aadnay oo ahaa weji adag oo abaar ah oo xilli adag lagu jiro noloshoo dhan loo baqayo oo runtii aan isleelnahay xoolo waa iska tegayaan dadka maxaa ka hari doonaa geedii iyo kala socod baa jira xoolo soo hayaabay oo deegaano badan ka soo guuray waagii hore abaartii oo bariga roobkii la isugu tegay usoo guuray baa jira oo hadda deegaamada ku socda nasiibku cidii ugaarsiyay in la daweeyaa rabnaa oo iyagoo daweysanaya meelahooda ku noqdaan ciddii hadda ka horguudhee nasiibkeeda qabtaan laakiin deegaanka puntland iyo dowladda puntland goboladeeda oo sagaalka gobol ah saaka kaambeynkaas uu wada gaari doona insha allah gudmi laakiin daweynta xoolaha ahi waxaana rajaynaynaa in guri kasta iyo geed kasta xoolo joogaan lagu arki doono wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirteeda intaa kadib marnaba hadalkeena xaabsadna xoolaha iga dambayn doona oo dardaaran badan la siin doona wuxuu intaa ka badanna marka madaxweynena ka tago meel dib isugu noqon doonaa ka wasaarad ahaan inagu lagu kala dirayay dhakhaatiirta xoolaha daweynaya oo ka dhacday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha puntland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland mudane cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey waxaana uu sheegay inay waqtigan ay tahay xilli ay ku haboon tahay in la daweeyo xoolaha ku dhaqan puntland salaalka bacdina waxaan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo ololahan daaweynta ee xoolaha ah xoolahaasoo sidii la sheegayay dee mid guud ah aan markan oo xoolihii oo dhan iyadoo tiiman ballaadhan ee runtii ay baxayaan 43 gaari oo ku socda puntland oo dhan iyo 175 dhakhtar oo ka qaybgalaya daaweynta 3 milyan oo xoolaa oo intaadeer la goodeeyey waxaan wasaaradda iyo FAO oo wada socda runtii ugu ogolaynayaa shaqadan ballaadhan ay hayaan oo ummadda u hayaan sidii uu sheegayey xildhibaan Faarax Sulubna waa la hubaado ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda ama lafdhabarka dhaqaalaheedu waa xoolo nolosha keliya ay taqaanaana waa xoolo dhaqasho ama mihnada ama shaqada noloshuna waa un xoolihii marka in xanaanada xooluhu ay noqoto ama tahayba runtii wasaaradaha ugu muhiimsan dalka runtii waa ay muuqataa qof aan ka soo jeedin inteena meeshan fadhida baadiye ma jiro waxaana la ogaaday xooluhu faa'iiday dalka u leeyihiin abaartan hadda dhacday baa la ogaaday xoolaha la daweynaya ayaa tiradoodu 3,600,000 oo neef halka dhakhaatiirta daweynaysa ay dhan tahay 175 dhakhtar cabdishakuur yaasiin aadan somali news tv garowe